wanaagsan saaxiibayaala halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee tv gan city uu ku leeyahay magaalada tani jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka shabeelle xuraansiga wararka soomaalida waxaa si toosa idinkula socodsiinaya anigoo ah sagaal siman xasan maxamed iyo abuukar cali cadaabe abuukar yare khudbada ugu doorkaroon ee aan idinkugu soo gudbin doonno xuraansiga wararka soomaalidana waxaa ka mid noqonaya isu imaatan qoraal loogu akhrinayay walaalaha falastiin oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee muqdisho howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey deegaano ka tirsan maamulka puntland shacabka magaalada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkii shabeelle oo ka hadlay shirka ka furmaya magaalada muqdisho iyo cabsi xoogan oo ka jirta deegaan duleedka ah degmada balcad ee gobolkan shabeellada dhexe qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa ku soo dhawaada isagiyo fidsan mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilaabno sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba iyadoo deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka neer shabeelle uu fatahaad ka sameeyey webiga shabeelle ayaa xilligan waxaa cabsi xoogan laga dareemayaa guud ahaan maamulka neer shabeelle gaar ahaana degmada balcad ee gobolkan shabeellada dhexe cumar guux ayaa faahfaahinta warkan inoo haya halkani waa kilimaseero waxaa soconaya hay-ad moodan badweynta hindiya oo qarkii jabsatay ma ahan ee waa biyo ka soo firxaday wabiga shabeelle uu ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin ka tirsan maamulka neer shabeelle ayaa halkan xilligan maraysa waxayna ku wajahan tahay gololey daa'uud oo ka mid ah meelaha saameynta ay ku yeeshaan fatahaadda xilliga maarada loo waayo celinta iyo hakinta biyaha ka soo baxa wabiga qaadashada wax walba oo alla dhankiisa ka yimid iyo ku qancsanaanta qadarta eebbe oo wax walba ay ugu muhiimsan yihiin ayay haddana dadku waxa ay dhex marayaan biyahan baaxaddooda aan la soo koobi karin dadka qaarkiis oo ay weheliyaan danyarta duruufta daashatay oo aan awoodin raacidda cagafcagaf iyo doonyo ayaa ka mid a dadka biyaha dhex maraya kuwa ku adeegta gawaarida dameerka ah ayaa ka mid ah dadka gaadiidka ku dhex wada biyaha qaarkood ayaa dhibaato u galaa in ay dameerka biyuhu dhexgeliyaan kadibna mariyaan xilligan tuulo ay ka mid tahay koongo iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaa biyahan laga soo wareejiyey waxayna ku wajahan yihiin booro garsaale ilaa iyo inta laga gaaro gololey daa'uud oo ka mid ah meelaha cabsiyada xooggan ay ka taagan tahay xilligan marka aad fiirisana ma ahan biyo awooddooda la qiyaasi karo kuna ekaan karaan meelo cayiman cumar guux warbaahinta city jowhar aada aad u mahadsan tahay guux isu imaatin qur-aan loogu akhrinayay walaalaha falastiin laguna garab istaagayay ayaa ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee muqdisho warbixintan cabdishakuur cabdullaahi axmed shaasha ayaa muqdisho ka soo diray khaybar khaybar yaa yahuud waa boqolaal ka mida ardayda macalimiinta iyo shuyuuqda magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya oo kulan ay ugu ducaynayaan walaalaha falastiin ku qabtay maanta gudaha magaalada muqdisho allaahuma sadid ramlahum allaahuma thabbit aqdaamahum allaahuma damic quluubihum waaqdif alquluuba fii rucbi acdaa'ihim allaahuma ajcil alqudsa maqbaratan lilyahuuda culimaa u diinkan ardaydan iyo macalimiintan isu yimid ayaa akhrinta qur-aanka dabadeed
سمعيني دعوين إيا باقا يقو باقيان قودهان مسلمين تا إنا إلاليان قد يدى مسجد الأقصى أو أميت كوضا دعيسا مسلمين تا وحنا أيا هايين قد بديه أي جيدين قار كمد علماء سيدان هنتي معلنة القيمة بغن أو سوسة بحناي قد يدنا وطاوانا يسوء إلهي درتيس عن سوسة بحناي وحنا ديادو مهد علينا هدانا عبارة جامعة دلتا مامولكا أما مرحلة مدرو الدكسيرة قبلك بنادر أو قاتي كارنتي كوات أما أو في عناد أونه رئيس أو مبلغ أه أو سن دام سبع سوء أبابولي لوغانا دي لنا يتعدية يهودو بي سنسو شعب خوال عليه نرى فرصدين عمكو بغادين إنا كارنتا سهرموت كاي قاتين إدزال كاي سميين فعاو ما دعلين إنا الدكسيرة كلا شقيه ياردي لسوء جيبكي إيه متشارك تدمعك سوء قيبش هدانا عبارة جامعة دلتا وحان قابلين وشلل قد وصارني فنان بحوين يبرامجة كلو أولو تاغير آيو شعب طوال عليهن ريفرس دين وحاد خريس النفتين وحاد كرم شرطين إيمانكين وحاد أسو إستاكتين إن الفلسين دردارن كي نبي محمد عليه الصلاة والسلام رسالة الربانية إلهي أسو ديوي أوه المؤمنون كل وذنيهن جماعينيهن كنفس واحد إليهن لكن حالي حالة ويس بدي شيء وحين يسكو بدي شيء حب جوجين أو قصب أه أو آن لقبرين عدو سهيوني يدا أي سيوك الأردائين يا نجد جوجي قرتي مركي يا جوجي حالي سقدي دحا شعب الفلسطين سالة الفجر كي يسود ويده مسايد كو ذا آذين مسايد مركي كسوا بحانا احتفالات يدبال دبيو يعني يهجوش اي قارين قوش اسعو اه يعني ان لغوه بغيه يشكك كمجره لكن ايبونا ويكن يد اذقهن ارادة الشعب الفلسطيني انتصرت غزة تنتصر ويقول يستيل الحمد لله تكبير ذلك المسلمين تا عدو بدن بيليهن لكن عدو بغدرا وعدو يهود اوي سببتو اه مسجد كقيمها بدن ايه نغاهستان عدوغان دمانتيس ايا تاغيرسان مرايكان با تاغيرسان كريشتان بدن با تاغيرسان هندوس بدن با تاغيرسان عدوغان اوضان تدكو تاغيرسان يهي وا يهود وي قار كميدا شعوب تدوني دا اسلام كا وحي مالميه اقود دنبئي عن بارين ايين لباتة دا ايكوا ايسا اسرائيل غير فلسطيني يمسجد الاقصى يا قبة المسجد الاقصى اراك على مرمى الحصات وقد حكمت إغلاقه نشاهد مثل الأقصى بأعين عبد الشكر جاشاور ما أنت ستي مقدشو جيش محمد سوف يعود آداد ما سنت هي شاشا حلي مقالة مقدشو عاصمة دالكا وكفر ميشير أي سوء مانا يان مدح دما مولود دالكا يوكو وخران كسوماليات aya waxa shirkaasi aragtiyadooda ka diibtay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada u ah dowlad goboleedka Nirshabeelle Mahad Muuse Mahadi Mahad Arke ayaa warbixintani ino haya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa shir ku leh madaxda maamul goboleedada iyo kuwa qaranka kaasi oo loo hadli doono arimaha doorashooyinka oo dhowr jeer baaqday qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta City ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay shirkan iyagoona sheegay in wax walba loo baahan yahay in si nabad ah lagu dhameeyo shacabka ayaa dhinaca kale tilmaamay in wax wanaagsan ay ka rajeynayaan shirka bal guud ahaan wax u tarta in ka soo baxaan aad u rajeynayna dhinaca kale dibaatada jirto oo waxaan u soo la'yihiin waayo هاشم مندخ سو مالوين ايا ايا كتالين تيدالي بلسا واحد مودا بيلو وحي هاشم مندخ سو مالوين وضالهيد اني ايو اسكو خيوبين كواسي او مركة هرابا اسكو بهيستي دلمي ايونتي حقيرات ولالو هودا كالو سوماليا أفر إبر مانك اللي يري عنده وحواي حتى أفرتي إسكداي لما كمدها أسكو هاستا كتري لحريري نكا دور شوينكا
waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha Roble iyo dhammaan maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada. Waxaan ka rajaynaynaa dadaaladaasi inay noqdaan kuwa miro dhalo, ay noqdaan kuwa markaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan natiijo ay ku farxdo oo markaasi dib looga socdo, ay hore looga socdo markaasi doorashooyinkii loogana heshiiyey khilaafaadkii jira lagu dhammaystiro ayaan ka rajaynaynaa. Mucaarad iyo muxaafidba waxaan rajaynayaa insha allah in uu noqdo shirkii miro dhali lahaa guulaysan lahaa waxtarkiisana aragtaa dalka iyo dadkaba wanaag u horseedi lahaa. Madmadowga iyo khilaafka ka jira doorashooyinkana soo idlaan lahaa. Aadan u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa wax marar badan la sugaayey oo maaragtaa soo daahay, laakiin hadda maaragtaa rajo fiican ay ka muuqato. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado. Haddii aan ahay dhalinyarada ku dhaqan gobolka Shabeellaha dhexe, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar, waxaan soo dhoweynaynaa shirka lagu wado inuu furmo, kaasoo looga hadlayo doorashooyinka dalka, isla markaana la rabo in dalka uu ku aado doorashooyin xor iyo xalaal ah oo cadaalad ah. Haddii aan ahay dhalinyarada ku dhaqan Jowhar, waan soo dhoweynaynaa shirkaas. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxaan qodobo ay ku farxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ahaantaana dan u ah saamilyada siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid soo afjara khilaafaadkii iyo caqabadihii ku horgudbanaa shirka inuu dhaco. Ma ahan markii ugu horreysay ee Muqdisho lagu qabto shir looga arreysanayo arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, shirkaasi oo u dhexeeya kuwa maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka. Mahad Muuse Mahdi, mahad arkay warbaahinta City Jowhar. Aad aad u mahadsan tahay arkay. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi, waxaana saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Warbixintan Cumar Guux ayaa inoo akhrinaya. howlgal qorshaysan ayay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaanna kuwa loo yaqaano BMBF, waxay ka sameeyeen deegaanka isku shuban oo hoosaga deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. howlgalka ayaa ahaa mid lagu sugay ammaanka, waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, iyadoona deegaanada laga sameeyey howlgalka ay ahaayeen isku shugan, Kob Dhexaad, Dhartaale, iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoostaga deegaanadaasi. Mid ka mid ah saraakiisha howlgalka horkacayay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgalkan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland oo xilligan qaybo ka mid ah gacanta dowlad goboleedkaasi Puntland ka maqan. Kunid marka hore salaan, inaan magaalada soo booqano. Waxaan magaalada u nimid oo la socotaan dalka cadow baa ka jira, Al-Shabaab iyo Daacish, labaduba waxay joogaan bari. Sanadihii dambe waxaa ka asaasmay urahan cal bari Daacish, kabacdina waxaa usoo gudubtay Al-Shabaab. Labaduba waa ku nool yihiin. Sidaas darteed halkan waxaan u nimid inaan u kuurgallo xogta cadowga Shabaab iyo Daacish, aan wax ka ogaano magaalada amnigeeda, aan ogaano ciidamada BSFna degmo walba iyo magaalo kastoo ka tirsan Puntland way ka howlgalaan, waxayna sugaan amnigooda. Sidaas darteed degmadaas ku shugan waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bari, oo hadda aan u wadeyno in soonaha buuraha cal bari ay ku jiraan cadowga Daacishta. annagoo ku nimid sahamin u kurgelid xogta cadowga ah iyo wixii ka jira magaalada xaaladeeda inaan u kurgallo dhanka amniga iyo dhanka arrimaha bulshada intaba. Sidaas darteed intaasaan idinku nimid maanta. Ciidamadan ayaa howlgallo kala duwan mararka qaarkood waxay ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland, kuwa ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka iyo kuwa kale ee ka maqan gacantooda, iyadoona howlgalka saraakiisha hogaaminayso ay sheegaan inay ku soo qabtaan waxyaabo liddi ku ah amniga sharcigana la marsiin doono. Cumar Guux, warbaahinta City Jowhar. Aad aad u mahadsan tahay Guux. Xaafado ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka socdaan dib u dayactir. Shamis Cabdi Geedi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa. wa
waa qaybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee maralaanta cadceed ee xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne oo lagu sameynayo dib u habeyn iyo carretuur. Qarashaadka ku baxayana iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah qurbajoogta reer Beledweyne ee reer Xaawataako. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo odayaasha ku howlan amuurtan ayaa ka sheekeeyay dadaalkooda, waxa ayna dalbadeen gacan qabad dheeraad ah. Waxaan codsanaynaa anagu ku hadlayo magaca dhalinyarada xaafadda, ka codsanaynaa guddiga fatahaadda oo hogaaminaya guddoomiyaha Xaaji Cismaan Dhagaxow in ay afartaas waddo naga xiran. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo dhammaan guddiga inay afartaas waddo sida ugu dhaqsiyaha badan oo hawsha hadda inoo socoto ay ka mid noqoto. Kaarikooyinkan hadda aan dejino fiisk u baahan ayagana aan biruto aan hawsha bilaabo. waxa weeye waxaan hadda aan dhex taaganahay ayada waaye ayadaa nala ku yimid. Waxaan wax u baahannahay waxqabad. Waxaan ka qabsannay oon annagu aan u celadhaaminay xoo ahaa dad dibadda aan u celadhaansannay, Ilaahayaa nagu guuleeyey. Hadda waxay noo qabteen laba waddo waayo waxa naloo sameeyey. Intii waddooyinahoodoo kale waa nagu furan tahay. Waxaan doonaynaa mugga walaalaheenna kuwii dibadda wax ka qabtay kheyr Allah ka siiyo kuwa dalka jooga oo mas-uuliyiinta ah. Duqa degmada Beledweyne ayaa dhiirigelisay bulshadan isku tashatay ee xaafadda Xaawataako xilli ay kormeer ku tagtay goobaha ay shaqooyinka ka socdaan. Annagu u nimid shaqo xaafaddan Xaawataako inaan u nimid tiim kale oo isxilqaamay oo ayaguna ka shaqeynaya dhinacooda. Keliya waxaan dheernay mas-uuliyadda ayadii annagoo ku guda jirnaa isxilqaan dad dhalinyaro ah iyo odayaal degan xaafadda ilaa iyo 60 kaariko oo ciid ay ku shubeen oo ilaa iyo 4 waddo isgoyneysa ah. Waxaan leeyahay tiimka reer Norway oo soo abaabulay inay iyo Ingiriiska oo soo abaabulay inay ka qayb qaataan hawshan quruxda badan oo socoto. Aba Xabiib iyo Aba Raxmo iyo inta ku xiran waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin. Markii dadku wax qabsadaan waxay heli karaan saacidaad, laakiin qofku haddaysan waxba qabsanin oo ay gurigeeda joogto saacidaad meelayso, maanta waa aragti aad u qurux badan in 60 kaarika 4 jid oo isgoyneyso masaajid uu ku jiro meel loo wari waayo ciid lagu shubo. Waxaa laga yaabaa in badan oo kaleetana in lagu helo. Waxaan leeyahay qof haddii $20 laga qaado oo 1000 qofood $20 laga qaado oo 10,000 $20 laga qaado waa lacag aad u fara badan. $20 oo qof laga qaadana waxaa laga yaabaa maalinkaas inay ayada qaday, laakiin sadaqaysatay sadaqadana yoomul aakhira inay hesho. Marka waxaan leeyahay kumanaan kun oo qof oo u dhalatay dalkan ama reer Hiiraan ah ha sadaqaysato $20-kaas. Cid alle ciday isleedahay horumarkay qayb ka tahay ha u dhiibato. Anaguna waxaan taaganahay garabkooda, aan diyaar u ahay inaan idinla shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ayaad moodaa in ay u dhaqaaqeen nidaam isku tashi ah oo ay wax ku qabsadaan, taas oo ay uga maarmaan hay-adaha shisheeye iyo sugitaanka mashruucay dowlad unfiliso. Tan iyo markii uu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay barnaamijka isxilqaan. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City. Aad aad u mahadsan tahay Shamis. Guud ahaan daawadayaal xuraansiga wararka Soomaalida, waad kala socoteen warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhare ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa inaga intaa. Sidaad la socoteen ba xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahintan City, waxaa si toos ah halkan idinkala socodsiinayay anigu Abuukar Cali Cadaawe ah iyo Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman. Intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiista xigana isma dhaafno.